هادي يجيرا عافمات كاق وحو كجرا قعما هادا هقا عافمات كاستان وحو كوغا غيا هيلن كاتوهان الله دا عافمات غبوان اكسن وايش شارمها واعي قلين تا عافمات كبلشادا وعنا دكو بسو قدبنا برنامج كا مواديع كالدونا ولا حررتا عافمات كا انو كو مرتي غادينا دخاتير تا يخو برد عافمات كا هقا عافمات كاستان تي في فرين ستا عافمات واعي قلين وقت ياسن kulanti waxaan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka Hagaa Caafimaadka Astan TV waxa idin soo codsiinaya aniga Cabdiraxmaan Daahir Guutaale barnaamijka waxaan kaga hadalnaa ciwaannada ama mowduuca caafimaadka ee la xiriira bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado wacyiga caafimaadka dadweynaha todobaadkan soo dhaafay waxaan ku guda jirnay baraarujinta taxanayaasha caafimaadka ee xagga haweenka oo ah barnaamij markaa istaba joog ahaay oo noo inaan sare ugu qaadno wacyiga caafimaadka haweenka Soomaaliyeed maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc kale oo ka mid ah barnaamijyadii kala duwan ee aan ka soo hadalay kaasoo ah Infection ka dumarka waa mid ka mid ah xaaladaha ama cilladaha ugu caansan ee haweenka ay u tagaan goobaha caafimaadka si looga daweeyo. Haween badan ayaan wax badan ka fahamsanayn sida infection ku yimaado ama ugu soo dhoonta jirkooda iyo sida loola tacaalo daryeel loo raadsado. Sidaa darteed waxaan falanqayn doonaa sida infection-kaas haweenka ku qaadaan, meelaha uu kaga dhaco, calaamadaha iyo astaamaha lagu garto, ka hortaga iyo talooyin markaasi dheeraada. Waxaa lala joogmaday ka gaartay dhakhtar Cabdiweli Jabaal Axmed oo ah dhakhtar ku xilan xanuunada ku dhaca dumarka iyo waliba sidoo kale dhalmo-la'aanta kana howlgala xarunta ee daweynta dhalmo-la'aanta ee Muqdisho Fertility. Dr. Cabdiweli aad baad u mahadsantahay dhakhtar ku soo dhawaa barnaamijka caafimaadka Stan TV adiga iyo maaragtay xarunta hadaba waqtigaagana waad ku mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala Stan TV hawsha wanaagsan ee dalka dadka haysaan iyo barnaamijinta sida dadka barnaamijkanisaan waxa uu la socodsiinaysaan aad baad ugu mahadsantiin taay mahadsanid maanta waxa miiska noo saaran caabuqyada ama infekshinada ku dhaca haweenka hadaba marka si guud loo qeexo maxay yihiin fahamka naga siiso caabuqyadan ama infekshinada haweenka ku dhaca horta Cabdiraxmaan infekshinada dumarka ku dhaca aad buu fara badan yihiin isla markaana saameyntooda iyo culayskooda ayay kala leeyihiin marka aan jeclay inaan maanta aan ku hadalno dhowr infection oo inta badan waxyaabaha u badan ee dumarka ku kalifa inay goobaha caafimaad ay imaadaan ayaan insha Allah ka hadli doonaa horta intaanan infection ka gudbin waxa muhiima marka lagu raa infection ka marka badi qalbigaaga niyadaada waxa ku soo dhacaysa infection ku ragga iyo dumarka iyo ma ku badan yihiin seen ugu nahay dumarka ku badan yihiin inta badan waxa dadku ay isweydiin karaan waa maxay sababta dumarka ugu badan yahay oona ragga ugu badnayn horta dumarka laba arimood baa u sababa infection ku bato kaada haysta iyo inta dhuntu aad bay dumarka isku dhow yihiin marka urethra shortage baa jirta aad bay isku dhow yihiin midda labaad kale maxay tolay isbeenta ayaa lafteeda qayb ka qaata oo waxay bedelaysaa BHK farjeenaha bedelaysaa marka taasa maxay toolaa sababinka horta infection-ka ugu badan ee dumarka ku dhaca ee dhibaatooyinka u badan saameeya kaasan jecelay inaynu aad dul istaagno waxa la yiraahdaa BID pelvic inflammatory disease waa infection inta badan dumarka ku dhaca kaasoo inta badan loo yaqaano ascending spread microorganism kaasoo ka bilaabmaya farjeenaha tose galaya cervix-ka endometrium-ka tubis-ka iyo xubnaha ku xeensan hadaan dhinac kale u dhigno waa infection ka bilaabmaya xubinta taranka hooyada isla markaana makaanka ugu gudbaya makaanka afkiisa gaaray makaanka gudisa galaya tuunbooyinka tagaya kaasoo inta badan sameeya inuu maxay toolaahayd dumarka tuunbooyinka ka waxyeeleeyo infection kaasi dhibaato farabadan buu leeyahay iyo calaamado inta badan lagu garto hadeen igna calaamadaha ugu miso waxaa kamida qofka dumarku waxay dareentaa abdominal pain intan wareegayo waxay ka dareentaa maxay tola xanuun farabadan bay ka dareemaysaa sidoo kale waxay isku arkaysaa qoyaan farabadan oo aad u farabadan bay xubintaranku arkaysaa waxa marka qaarkood arkaysaa dhiig ka imanaya oo u dhaxeeya labada dhiig oo iyadoo dhiiggeeda caadada gaarin ayuu dhiig kale ka imanaya inta badanna waa lagu arkaa sidoo kale wuxuu keenaa basculital bleeding wuxuu keenayaa in gabadhu markay ninkeeda la kulanto inay waxooga yaro dhiiga ay isku aragto sida qaalibka waxay kale isku arkaysaa xumad joogta oo xumadaas inta badan waxay dhacaysaa wixii maghrib ka dambeeya qof gabadhu iyadoo iska caafimaad qabta ay waxay dareemaysaa xumad farabadan bay ay dareemaysaa shaybaarko kale marka la sameeyo white blood cells unugyada cas ee unugyada cad ee jirka ayaa iyaguna kordhaya iyo ESR-ko kor u kacaya la calaamadaha inta badan waa lagu gartaa way haweenka dhan miya halis ugu jira caabuqan horta boqolkiiba waxa la leeyahay 85% wuxuu ku dhacaa marka laga hadlayo sexual female active ka taa macnaheedu waxa yeeyeen dadka lamaanaysha nolosha ku cusub ayuu inta badan aad ugu dhacaa marka isla markaana dareenkood maadaama arrow syndrome kooga iska badan yahay hadaba su'aashu waxa weeyaan maxaa dadka ku badinaya xanuunkan in aad taa loo fahmo muhiima ay dadkeen inta badan aynaad aqoon
een kulanka joogtada ee lamaanahan iyo gabadhiisu joogtada habeen walba wuxuu keenaa in ay gabadhu jirkeedu uu habis ka difaaci karo waayo sababtoo ah een xubinta dumarku waxay leedahay pH alkaline iyo acidity bay leedahay een hadii kulan joogtaa u dhaco waxa ka baxaya difaaci ilaahay ugu tala galay ilaahay meesha wuxuu ku ilaaliyay inay meesha acid iyo alkaline leedahay isku dheeli tiran hadii ay meesha acid noqoto gabadhu waa ku dhibaato hadii alkaline ku batana infection-ka uu gabadhu dibaysaa salaaj ligeed sperm taraga semen taraga waxa ku badan alkaline ta ku badan alkaline ti markay meesha ku badato shaawadaha shaawad biyaha la socda alkaline ba ku badan marku alkaline kaas ku bato meesha waxa ka baxaysa acidity ba meesha ka baxaysa meesha waxa acidity meesha ka baxaya waxa alkaline isku bedelaya alkaline marka isku beddelo gabadhu waxa dhacaysa inay u nuglaato maxay toolahayday infection-ki warka dumar kugu badan ku dhaca waa dumarka active sexual-ka een waxa soo raaca marka procedure la sameynayo oo imka procedure kale macna gabadha hadii xaaritaan loo sameeyo kale mekaanki baa la furaya een ECG tuunbooyinkeedo kale marka la baadhayo ad wixii procedure ee gabadha mekaankeeda lagu furayo qayb ka qaadanaya waxa kale oo qaadanaya mucosa haduu barrier kaas oo kale isaguna uu daciif noqdo oo meeshi wax walba ay u gudbaan soo kale waxa keenin karta qaybo kamid ah bakteeriyada chlamydia ugu caansan gonorrhea kamid ah laakiin dadkiiba 80% waxa la aaminsan yahay ku dhaco female sexual active kaino ku dhaco especially reproductive age ku jirta ay horta u badan yahay ku dhaca way dhitoor markaad fiirso caabuqan ama infection sidee haweenka Soomaaliyeed u sameeyaan wallahi abdirahmaan oo urta infection kan waa kugu badan ee dumarka aad ka u sameeya isla markaana dhibaato far badan oo ku haya inta badana laba dhibaato saddex dhibaato ugu waaweyn buu akhirka qofka dumarka uu ku keeni kara saddexda dhibaato waxa kamida koow inay gabadhi maxay toolahayday jisi chronic pain ay iska yeelato pain iska joogta oo marna qofka dumarka ka tagin xanuun joogta oo marna aan ka tagin qodobka labaad inuu gabadhi u dhasho diido oo tuunbooyinkiibu ayuu xiraya infection kani qodobka saddexaad inuu ku keeno ectopic pregnancy oo waxa weeyaan tuunbadii markuu xiritaan ku sameeyo oo xanti aabu markaa way dhaaftay laakiin markay labada fal galaan ma soo noqon karaan waana sababta ugu badan ee dumarka caruurta ay tuunbooyinka dushooda ka abuurmaan waa sababta ugu weyn ee keenta isla markaa gabadhii nolosheedii iyo farxadeedii reernimadeedina meesha ka baxaysa oo markasta waxay noqonaysaa inay oday inay dhibsatay noqonaysaa markasta waxay dareemaysaa kaadid iyo oo soo dhaqdhaqsanaysa horta kaas waa ka ugu badan inta badan in dumarka saameeya soo kale waxa jira infection kale oo iyaguna dumarka qayb ka qaata urinary infection ko kale UTI go kale inta badan waa infection ku dhaca inta kaadi mareenka isagu marka xubin taranka kuma jiro laakiin waa kaadi mareenta in badan wuxuu ku dhacaa inta kaadi mareenka bakteeriyada ugu badan kana E. coli baa la dhahdaa ka inta badan waxaad ku garan kartaa oo inta badan uu calaamadiisa gaarka tahay in hooyadu ay xadigii frequency kaadu inuu bato oo halkii suuliga ay maalintii laga yaabo inta subaxii markay soo kacdo ay hal mar ama laba gel lahayd frequency-ga badan isla markaa kaadi yar baa ka imanaysa sidoo kale ma xajin karayso kaadidii oo maxay toolahayday markay kaadu qabato oo hore soo kaajisa inay hore kaadu doonaysa markay qaarku way kaadu way ka fakanaysaa maxay toolahay taana sababta wax weeyaan kaadi haystiba caabuq baa ku dhacaya imika hadii gacantida seelka ay gubato oo wax kor lagu shubo markaba saasan aad waan daadinayaa haddii gacanteeda jirkeygu caafimaad qabo waan xajin karaa kaadista markay caabuq sameeyso qofkii kaadidu ku soo dhacdo waxa dhacaysa in qofkii kaadidu awood ku xajin oo lahayn kadibna ama mustaqbalka hor u la gaaraya ama ka soo daadanaysa saasoo kale qofku wuxuu dareemayaa maxay toolahayday iyadana xumad joogta buu qofku dareemayaa qofku inta badan xumad buu dareemayaa hadii ay infection kaas oo kale u jiro waxa jira infection kale oo iyaguna qayb ka ah oo inta badan xubin taran ku dhaca bacteria vaginosis mid leedahay baa jirta bacteria inta badan waxay ku dhataa overgrowth of anaerobic organism normal flora-hii bacteria-da caadiga ahayd xubinta dumarka ilaahay uu xafiday wuxuuna ugu talagalay hab ay iyadu ay isku difaacdo oo wixii bacteria iska difaacdo laakiin maxay toolahay waxa mararka qaarkood dhacaysa inay maxay toolahayday dadkii iyagu ay dooyin fara badan isticmaalaan oo normal flora-hii caadiga wax ka difaaci lahaa aan chance bilisiin qofkii dawoon isku daldalayo bacteria vaginosis-kaas qofka inta badan waa bacteria-da ku dhacda anaerobic-ga marka meesha ku baato normal flora-hii bedelaysa pH-kiina kor buu kacaya pH-ka vaginosis-ka badan waxa la yiraahdo waa inuu ka yaraadaa 4.5 waa inuu ka yaraadaa markan kor buu kacaya mar hadduu kor kacana meesha infection-ki way u sahlanaanaysaa inuu si fudud u soo galo
een waxyaabaha waaweyn ee lagu garan karo waxaa kamida maxay tola fish order ba qofkii ninka gabadhu is markay kulmaan gabadhu waxa dareemaysa kal urta sida kalunko kale waay alkaline iyo meesha alkaline ba ku badatay iyo bakteeriyada ba istiidaysa marka urtaas uu sameynaya wuxuu kale u sameynaya qoyaan farabadan ayuu sameynaya oo sidii cagaara oo ayuu saguna sameynaya kadi waxa dhacaysa dawadaasna marka gabadhu waxay ku fiican tahay maxay toolay mid ay gabadhu ninka qaadsiin kareysa maaha oo laakiin waa waxay maxay toolay inta badan ee qofka dumarka kooban oo ninkaana qaadin inta badan waxa jira wax inta badan dumarka soo noqdo candidiasis la yiraahdo waa nooc kamid fungaska kaasi oo waxa dumarka ama bakteeriya ama fungus ama baarasid ba keena tusaale ahaan oo kale fungaskaas oo kale qofka dumarka ama ku dhaco waxaa loo yaqaana candidiasis waa waxa loo yaqaan yeast baa loo yaqaanaa wuxuu sameynayaa waxa gabadha isku arkaysaa burcado oo kale oo wax cadaan oo sidii burcadko kale markay burcadkaas oo kale isku aragto waxay arkaysaa gabadhii qoyaan farabadan oo saa'ida waxay arkaysaa qoyaan farabadan waxay dareemaysaa gubasho aad u kaxadbaxbay gubay dareemaysaa oo hoosta kuleel farabadan bay ay ka dareemaysaa sidoo kale waxay dareemaysaa qofkii dumarka markaasoo kale inay maxay toolahayday ay xubintii makaanka afkiisa oo kale isaguna inta badan damqasho kana gabadha ninku markay kulmaan ninkii maxay toolahayday way dhibsanaysaa waxaa qaab dhismeedkii meeshuu isbedelo casaan bay ay inta badan ay meeshii ay isku bedelaysaa kadibna waxay geelaysaa qofkii inay maxay toolahay qofkeediida ay iskagaba fogaato waxaa jirta chromatos farchenalis iyadana mid leedhaa oo nooc kamida bakteriyoyin barasaitka waa barasait iyaduna iyaduna taba kasii hawl badantoo inta badan qofku qoyaan farabadan oo ur sameynaya marka qoyaan marka arto waa in mid walba macno gaara iyo dabeecadaad ku garanayso waa inuu ku yeeshaa tii kalaad kaa garan karto kaas kow waa farabadan yahay isla markaa ur buu leeyahay sidoo kale wuxuu sameynayaa maxay toolahay cuncun farabadanna qofkii dumarka u keenayaa makaanka afkiisana wuxuu noqonaya casaan farabadan buu sameynaya midabkiisiba ayaa isaguna isbedelaya waxaad moodaa in aad u badan yihiin waxyaabahani kuwee ugu caansan haweenka maanta aad ku aragtaan marka aad la kulantaan way jiraan oo horta kaugu caansan waa perfect inflammatory diseasekaas u jiraa candidiasiskana aada buu dumarka ugu badan yahay oo waxaa lahaa qof kasta dumara noolasheeda war xilli ku dhacaba waa ku dhacaya marka inta badan waa qaar aada u fara badan oo dumarka ku jira inta badanna si joogtaaba marobaba loo arkaa waxaa dumarka ugu cana waa laba shan saan horeba kugu sheegay ina maxay toolahayday xubintii dumarka iyo kaadahaystii xubintii ay isku dhow yihiin oo xubnoog is wada saaran yihiin waxaa kaloo keenayaa mid kale jirta oon jeclay inaan dadkeenu ka baraarjino tusaale ahaan oo kale waxaa jira dumar markay ay isjijweynayaan oo kale saabuun bay isticmaalayaan say saabuun saabuunta ay hoosta ku maydhan dumarka waxay sababaysaa inay disho normal floorihii ilaahay ugu talagalay meeshan waxay leedahay isdifaac iyad iskeeda isku difaacaysa way naqaanaa shay kasta ilaahay wuxuu sameeyey wuxuu isku difaaco oo cadowgiisa iskaga difaaco marka falloorahan waa nooc kamida bakteriyada oo wixii bakteriyada kale dhibaateynaysa ka ilaalinaysa kadib marka qofka dumarka hoosteeda saabuun ku maydho waxaa dhacaysa in normal floorihii meeshaay ka baxdo kadibna ay qofka dumarka infectionkii ay u nuglaato taasina qeybbay ka qaadanaya waxaa kaloo qeyb qaansana jecan lahay dadka qaarkood ama diiniyasa saataba qofku markuu inuu daahiriyay tahay inuu inta badan inuu qeybtan hore uu daahiriyo kadibna qeybta saxarada u gudbo dadka qaar waxay sameynayaan qeybta saxarada kusoo horeynaya markuu meedho gacmihiisa wada bakteriyo saxarada uu ka meedhay ayuu xubintii hore marinaya taas waxay ka qeybsana keento marka dictore waa kuwe ilaha ugu waaweyn ee haweenka ugu u nugleyn kara inay qaadaan caab infectionadan nuucdood karto horta waxaa u nugleyn karaa horta dumarkina inta badan waxaa u nugleyn karaa horta kow iyagaa ka kooba antibiotica dumarkana waa taqaanaa oo waxaa dhaca antibiotic bay iska isticmaalayaan qabadha iyadoo antibiotic iska isticmaalaysa ayaa waxaa dhacaysa inay normal flori meesha ka saarto taasko kow qeyba noqonaysaa oo waxa weeyaan waxaan normal flori ilaahay ugu talagalay meeshan dufa antibiotic markaad cunto dee janisba maadsin ilaahay difaacio kugu talagalay oo ku shaqeeyaba waxaa loo baahan yahay normal floraha in waqti la siiyo oo qofkuna dawadan weliba dadku ay isticmaalayaan shaqsiyana inay iska daayaan oo wixii dhakhtar u qoro dhakhtarada laftooduna ay antibiotic qofka waqti wax yar u qoraan waa xilli baa dhici karta qofkan bukaanka uu dawadan aada ugu baahan doono marka isagoon u baahnay ba hadduu dawadii xoogu cuno qofka adaptation buu la sameynayaa kadib waxay keenaysaa xilli uu u baahan yahay in ayna wax badan ayna u tiri kareen iska caabin baa dhacaysa resistance baa dhacaya ayaa dhacaysaa marka taas waa ta ugu badan inta badan keenaysa ta kalena waxay noqonaysaa un inta badan kula tala kulanka joogtona qeyb buu ka qaadanaya maadaama bejkii meeshan loogu talagalay ay isbedelayaan
oo qofka soo kale waxa kamida dumarku markii xilliga uurka leeyeen dumarku markii uurka leeyeen gabadha uur kale weego nagu shahay gabadhan uur kale hayna infectionka waayo waxaan ogsoona hooyada markay uur leedahay maxay toole jirkeedo dhan nafaqadeedii wixeedii waa la qaybsanaya marka immunitygeedo dhan u difaacaya ma hoos u dhacaya marka hoos u dhaco qofka dumarku waxa uu nugulaanaysa infectionka kale sidoo kale waxa uu nugulaanaya qofka macaanka qaba qofka macaanka qabaana ugu nugul yahay hooyada macaanka qabta inuu infection yeastigaas oo kala ma infectionada kala ku dhacaan waxa uu nugushahay qofka kale ee dumarka sababtuna waxa weeyaan uu nugushahay iyada lafteedana sidana difaaceedii ba yaraanaya maadaama qofku markuu macaan qabo unugyada difaaca jirkeedu qofkaana markastaba way yaraanayaan qof saddexaad sano waa antibiyootiga saddexaad sheeba inta badan leedahda sababta keena dumarka u nugulaadaan keenaya waa hagaag weli halkaad nagala socotaan waa astaan t v barnaamijka hagaha caafimaadka ee daawanaysan oo maanta aan kaga hadlayno caabuqa ku dhaca haweenka ama infekshinada nuucyadooda kala duwan si gaara midka ku dhaca kafka haweenka ayaan ka hadli doonaa ama miskaha oo markaasi a mid aad haween badan ay ka cabtaan dhakhtar cabdiweli jamaal axmed ayaa nala jooga waa dhakhtar ka takhasusay kana hawlgala kuna shaqeeya niraahde waxyaabaha ciladaha ku yimaada haweenka gaaraan xagga dhalmo la-aanta oo markaa ka howlgala xarunta muqdisho fertility doctore markaad fiiriso haweenka soomaaliyeed inta badan waxaa layidhaha kuma dhiiradan ama si furnaana ugama sheekeeyaan ciladahan marka ay dareemaan marka in haweenku qarsataan haweeneed ay qarsato ciladan maxay dhibaataa u keeni kartaa horta cabdiraxmaan waa runtaa oo inteenu dadku inta badan soomaalidu mahmahbaa tiraa caana oo ay soomaalidu soomaalinta badan wax walba maamaabay ku dabakhaan maamaas waxay tahay soomaalidu xanuunku mar intuu ceesaanta laba jirkaa leegay iskama daweeyaane qaalin geelo shinjira murgaadha dimcaan iska daweeyaan taas waxay kutusaysaa in dhaqankeennuba uu yahay in qofku intuu laladan yo socon karayo una jeclaynba inuu isdaweeyo dumarku markay infectionkaasoo kale isku arkaan waxaa laga yaabaa inayna dan iyo muraad ba ayna ka gelin kadibna ay shaqada iska wato dhibaatada weyne kani wuxuu gaadhayaa inuu xilli uu jirkeedii uu saameeyey uu infectionka xubni jirkeeda uu saameeyey oo maa qaar arheeshan buu sameeyaa xubni jirkeeda isku dhejiyey uu tuumbooyinkeedii ka dilay laga yaabaa mustaqbalka inay qofka dumarka dibba aynu dhalin ayaa laga yaabaa inuu qofka dumarka dhakhtar tagto dumarka infectiona ku dhaca wiyin laakiin saameyntuu kaga tegayo mid ayagu ay daransan yihiin maaha keeni karaan dhalmalaan miya way keenayaan haa waayo sababta dhalmaanta karta laba arrimood keenayaan haddii meeshan marka hore waa steral haddii meesha infection ay leedahay biyihii ninka way dilaysaa midda labaad infectionkan BID-ga pelvic inflammatory disease-ku waa waxa ugu badane tuumbooyinka dumarka dila oo marka laga hadlayo weliba bacteria chlamydia la dhaahdo waata ugu badan ee sababta inay tuumbooyinka dumarka ay gebi ahaantood bedesho islamarkaana tuumbadii bay xidhaysaa marka tuumbadii ay xidhana waxaa dhacaysa inana dee ugxantii hooyadii aabuh meel isku maraanba ma jirto marka dumarka inta badan way qarsadaan mana jeclo inay dhakhtar tagaan iyagaana iska jecel iyagaa isku dhakhaatiira daawada iyada farmasiga iska tegaysaa waxay dunta iska isticmaalaysaa sa saxana cabdiraxmaan marka laga hadlaya doonayo xitaa in xaaladan la daweeyo waxaa loo baahan yahay haddii hooyada qoyaankan ku soo noqnoqdo in dakhtarka laftii dawo siiya looma baahan in baaritaan dheer sameeyo iswaab in la sameeyo in dheecaanka laftiisa lasoo qaado la ogaado bacteriyada keentay si loo siiyo dawadii ku habboonayd taasi waxay keenaysaa hooyadii inaad u choice garayso dawadii ugu habboonayd ee xanuunkan ka dilaysay laakiin haddaad adiga laftaadi aad dawadii qofka iska siiso waadan abaari kartaa tii saxda waad siin kartaa marka qaarkoodna tu kale waad siin kartaa laakiin habka ugu fiican wuxuu yahay duu qoyaankanu soo noqnoqdo in qoyaanka laftiisii la qaado la baadho kadib swaab la sameeyo kadibna la ogaado bacteria saxdahayd si loo siin karo dawada ugu habboon ee xaaladan qofka meesha ka saaraysa waana halka ugu fiican ee qofka dumarka in loo sameeyay tahay way marka saameynta ay yeelan karaan in dawooyin farmasiga dhakhtar la-aan ay ka gadato haweeneeda maxayd marka xaaladan laga hadlo inta badan sayn cabdiraxmaan ogsoonahay 1999 dowladdii soomaaliya ay burburtay waxaa ka mid tahay caqabadaha waaweyne dalka soo wajahay adduunyada kale ma jirto inuu qofku dawo wuxuu doono iska soo iibsado innaga maanta haddaad tagto ama ha noqoto hulsaladeenna ama farmasiyinka magaalooyinka inagu yaala ha noqdo horta iyagu tuulayaashiiyo gobollada iyagu waxaa odhan kartaa way iyagu xadka sii goosteenba marka qaarkood waxaad arkaysaa ilmo yar oo dawo nooc walba iibinaya marka waxa weeyaan dawadani qofkani dawadii ku habboonayd ma tahay dhowskan ma dhows isagu u baahan yahay ma yahay waayo waxaan shaqooyinka waa laka leeyahay qofka dhaktarka wuxuu garanaya dhowska kugu habboon dhowskaa qaadan kartiyo dhowskaadan qaadan karin xanuunkan kuhadi marka qofka wuxuu iska qaadanaya dawo iska qaadanaya maanta waxa u badan dadkeena dhibaatada ku keena waa dawadaasa ka kooba waxa u badan dadkeena keliyaha ka didana waa xanuun baabiyaha
dadkan waxaan baabiyo iska cunaya waxaan baabiyo waa waxa u badan ee kaliya qofka bilaadanka dila sidoo kale dawooyinka qofka iska qaadanayana hadhow toole mar uu baahan yahayna xabootirin marka dadkeenu isaga soo farmasiga iska tagaya isaga farmasigii u maamulanaya qofkii farmasiga haystay isagu lacagta bu qaadanay mooyaane dawada qofku isaga yaqaana prescription ma wato dhaqtar waxba uma soo qorin dawada isaga yaqaana magaceedu buu yaqaana wuxuu yaqaana genetic name-keedu yaqaana magaci sax ahayd magaceedu ganacsigu yaqaana heblaayo hebeli soo dhibulay kadibna imisa doonaysa war ii badiyaana birilaa soo noqonta wax iska miisanaya marka dhibaatada u badan waxa keenaysa wax weyn in ay fiicnaan lahayd in maxay toolahayday prescription lagu iibiyo qofkan farmasigana waad garanaysa qof iska ganacsada meeshii buu furtay risq buu iska doonaya de isagu jecel yahay qofku soo galo wuxuu yidhaahay sibay inuu siiyo adduunyada kale laakiin cabdiraxmaan oo mid ka dhacda maaha oo dawooyinka u badan ayaa baarasitmol ayaa inta badan caalamka lagaaga iibin karaa warqad la'aan laakiin aga ab uu dawo kasta oo soomaali gudaheeda taalla oo prescription lagaaga iibinaya badan marka doctor marka aad fiiriso ciladan haweenka waxa tiri wax badan ay ku keenaysaa oo halis marka aad aan la iska daweyn oo la baarin oo dhakhtarka hawlaadeenka caafimaad lala xiriirin oo haweenada iska qarsato maxaa aakhirka caqabadaha iyo waxyeelada ay gaarsiin karto maxaa ka mid horta caqabadaha u weyn ay keeni kartaa oo qofka dumarka waxa weeyaan inay horta inuu xanuunkan mid joogta uu noqdo oo uuna marnaba ka baabin caqabada weyn waxa weeyaan qofka dumarka ee nolosha inay dib oo dhalinba waxa weyn keeni kartaaba waa inay qofkii tuunbooyinkeeda dhintaan ay dibna u dhali weydaa iyo xanuunkii joogtaa laakiin inta badan wax kansar iyo waxaa keena maaha laakiin waxa keenaysaa un xanuun joogtaa un hadhow toolo dawo lahayn oo xal lahayn oo wax dawo aan lahayn ilaa iyo gabadhii daamo makaanka iyo tuunbooyinka waxaan sidii wixii laga saara mooyaane oo joogtaa buu keenaya waxyaaba caada dhaqameed oo khaldan caafimaadka aan waafaqsan oo la sameeya misalada way jiraan oo ka dhana habka daweynta saxda horta way jiraan oo dadkeen inta badan soomaalidu waxa la oo rusaayta waa umad afka wax iskugu sheegta waxaa laga yaabaa fariinta caafimaadka ee dhakhtarku soo gudbinayo inay qofka dumarkaa kala wanaagsanaato wuxuu qof kale u sheegay waxaa ka mid a marka infection yeeshaan oo kale waxaa loonaya waa isgubayaa bay kuodhansa waa la gubaya marka meeshii la gubay xubintan waa meel jilicsan waa gebigeed gubitaan baa lagu sa iskaar bay samaynaysaa markay iskaarkaa samayso meeshaas dhiidheecaan dambe ma samaynayso meeshu waad kaanaysa hadhow dii gabadha ilahay ilmasiiyaba xitaa inay dhashaad kaanaysa marka inta badan dadkan waxay samaynayaan inay gubitaan sameeyaan waxa ugu badanay sameeyaan xagga infekshanada waxaa ka mid a inay iyagu ay gubitaan sameeyaan laakiin caado dhaqamada waxaa badaysa laakiin ta ugu badan halkaa ka isticmaalaan waa inay gubitaan isku isticmaalaan kadib marka hal buu noqon karaa gubitaankii horta xal ma noqon karo dhinac marka laga eegana waxa ku tusamaya wax weeyaan meeshan qofka marka la gubo meeshii dib dambe shaqa dambe uma qabanayso oo meesha jirifaa fuulaysa inta badan qoyaankani waxaan wuxuu ka imanayaa makaanka afkiisa jir laakiin marka meeshii la gubo la wada bisleeyo infection dambana kuma dhacayo wax qoyaan gudaheeda ka imanayaana ma jiro laakiin qofka saameynta waxay isku tartay waxaa ka badan saameynta isku geysataa ka badan taas iyaduna qeyb ka qaadanaysaa marka infection dhinaca kale ma keeno qaarkoodna waxay u gaar yihiin marka waxaa jira atrophic vaginitis oo xilliga dumarku infection ka mid oo ku dhaca dumarku xilliga ay waaweynaada ama menopause oo dhiigu ka go-o infection taas waa ta ugu badan ee inta badan keenta sidee loo baaraa doctore xanuunadan infectionada horta infectionada waxa ubala horta fure saddex saaba baa loo baari karaa maxay toolahayd qofka in dhiig laga qaado oo lagu ogaado oo wet blood ESRK lagu garan karo in maxay toolahayday ta ugu fiican oo swab in la qaadaa oo hadduu wixii dheecaan yahay in dheecaankan la qaado wixii keenayay la ogaado sidoo kale mararka qaarkood kaadoo kale UTI doo kale ama urinary tract infectionko kale maadaama kaadii tuunbooyinkii wixii keliya xagga ay soo marayso taa iyada saasaa lagu ogaan karaa laakiin marka hadduu wixii qoyaan noqdo waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan oo la sameeyo waxaa kaloo iyadana aada dumarkeena ugu badan aada ugu badan infection nooc kamid a la yihaha cervicitis waana infectionka u badan ee dumarkeena aada u saameeya waa infection ku dhaca makaanka afkiisa cabdiraxmaan infectionkaas markuu makaanka afkiisa ku dhaca wuxuu sameynayaa sida dabinaheen oo kale makaanka afkiisa oo dhan buu googoynaya gebigiisa oo cunaya kadibna waa ka marka qaarkood kansar marka qaarkood samayn kara haddii ayna qofka dumarku ayna iska daweyn makaanka afkiisa markuu infection ku samaysmo kow gabadhii waxaa dhacaysaa inay awoodi kari weydo inay ninkeedii noolosha ay la qaybsato
waxa عيسى إنه المعلوش إذا قلنا أنا أتكاتو المستقبل كان قف كان دو كايس كده وياه مركز غاركوت كانسر بو أيو سكوب بديلي كرا وهاي مكان كمركو شركي لقب كمك الله عنا لقب شركي نوع سكوب ديا إنه عزبوني سين سمايو أول نقانا شركي أقول مركو ميل نمبر كاغل عيو سوب وحية شركي واحد دم عينه يسوب وحيو كدي واحد عيسى إنه دل جوجوي كدي واحد سكوب ديا إنه إيب تلس كوب بدله كدي من آخر كمركز غاركوت سيرفيس كانسر كا وحياه أبدنا كينا سيرف taas ka saakamida waana ka inta badan dumar ka marka qaar kood lagu dhahdo waa leeniga in leeniga gubiya oo waxaan in marka si joogta loola socdo oo maxay toolahayday in la baaro oo duwin fiican qofka laga siiyo oo muddada ay dawadu qaadanayso in ayna qofka la kulmo toogu miisan dawadu hadda habka loo qaato dadkana ka khaldan taasan jacayl maanta inaad uga faa'iideysto waxa weeyaan dawada infection ka inta badan oo hadii infection jiro oo waliba BID gaas kala jiro qofka laba week ba doon kala siya waxa miyey dadkan waxa arkaysa wuxuu kula dawadina aanu qaadana kulanka ay joogtadaan caadi baan kulana marka qofki wax macna dawadu ma sameeyso waxa la doonay qofki muddo labada isbuuca uu dawada cunayo inuu qofki salaamaanaha ayna wax dhaxmir karaayna jirin waay hadii ay dhawshan waxan ka socoto dawadina waxan ka socoto wax alaali wax dawadu ku soo kordhinaysa aan ma jirto marka waxa muhiim ah qofka inuu dawada waqtiga lagu tala qaato muddo laba isbuuc ah loo yaa iyo qofku qaata laba isbuuc u dhameysto kadib wixii ka dambeeyay dhaqtarka talo sameeyo qofku inta badan inay dadka Soomaalida dhaqaatiirta ku xidnaadaan oo qofkii inuu dawintu meel ka qaato isagu dhaqtar isku noqonay xaaladiisa la socdo ayaa muhiim ah in cabaartanka marka aad eegto doctor waxaad moodaa in haweenka inta badan ay iyagu kaligooda tagaan isbitaalka waa kuwa lamaanaha marka muhiimada ay leedahay wada jir in lamaanaha loo baaro oo ay labadoodu dhaqtarka tagaan maxay tahay muhiimadaas horta waa runta dumarku jecelan lahayeen haday suurtagal tahay inay ragooda israacaan laakiin ragga Soomaalinta badu wuxuu aaminsan isagu caafimaad qabo oo adiga buka tag buulay moogti waayo infection marka la eego infection dumarku dhacay in badan la isma qaadsiyo oo ninku gabadhu ninka ma qaadsiinayso oo wax dumarka fungus ko kala waa wax dumarka ku kooban marka inta badan ninki markii isagu caafimaad ahaan dareemayo wuxuu soo diraya qofkii dumarka uu leeyahay buka ama la dumarka qaar kood oo ninkeeda kala tashan waxa uu sheegin ayadu dhaqtar iska tagaysa ninkeedu waxa kala xishoonaysaaba inay ku tahay infection ba caynka haya dumarka inta badan Cabdiraxmaan aad buu xishood badan yihiin waxa marka qaar ku dhacaysa inay qaar kood lagu dhahdo maxay toolahay ayna gabadhu jecelayn inuu lamaanahooda ogaadaba inay infection qabtay laga yaabo inay ka qarinaysaa taasina aan u maleeyo kalsooni darro badan oo dadka qaar kood kala haysta inay qayb ka tahay laakiin dumarka Soomaaliyeed haddii helayaan rag soo romantic noqon lahayn dagaal bantoodiga xajkada gacanta qabsato ay clinic tagi lahaydo isa soo baar lahayd laakiin taas waa mid aan inta badan rag Soomaaliyeed aan laga haday dhacdo muhiimadeeda maxay tahay taas haday dhacdo waxay aad u fiican tahay waxa jira marag infection-ada qaar kood oo fiican labada lamaanaba laga baaro waayo qofka dumarka hadii kaliya la baaro ninki qabo dee waad garan kartaa Cabdiraxmaan wax soo kordhaya ma jiro laakiin hadii labada qof la baaro waxa ku fudaanaysa in reerkan uu infection-ka hal mar ka wada baxo laakiin hadii qof la dooyo qofkii kala qabo dee primarka hadan hal hawshaal ka bilaabato qof kale qofkiin ba qaadsiinaya laakiin hadii labada qof mar laga wada dooyo iyaga laftooda caafimaad ahaan baa tii toor maxaad ugu dambeyn aad kula tali lahayd haweenka iyo lamaanayaasha kulli horta lamaanta waxaan inta badan aan kula tan lahaa maadaama hal qoys la yahay hal ujeeddo la wada leeyahay hal dan la wada leeyahay in ninkii gabadhu isu marka gabadha infection ay isku arato ama midkood isku arko in baaritaan wada jira la sameeyo baaritaanka la wajiray sidoo midda labaad markii baaritaanka wajirka la sameeyo in wixii dawo loo soo qaado sideeda loo qaato waqtigeedan lagu ilaaliyo midda labaad inay dadku iska daayaan dawooyinka ay shakhsiyan ay isticmaalayaan dumarku ay isku qorayaan farmasiyada si toos ah uga qaadanayaan iyagu wax dhaqtar aan la xireerin waxaan kaloo ku dar lahayn dadka lamaanayaasha isku cusub kale inay kulanka joogtay iska daaya kaasoo dhibaato keenaya oo qofka dumarka normal floreedii abeejkeedi kor u qaadaya oo ICD base-ki meesho ka baxayo taasina keenaysa qofka dumarka inay u nuglaato in infection kusoo noqdo iyo in qofka ay jinkiisa ama nadaafadiisa wanaajiyo oo markuu qofku istaahirinayo inuu qaybta xubinta taranka meedho kadib uu saxarada gudbo taasoo keenaysa hadii kale inuu bakteeriyo soo qaado oo qaybta kale gaadhsiiyo waa waxa ugu wanaagsan oo qofku uu sameeyo tagu fiican waxa weyn laba qof lamaan baaritaan joogtay si wada jir u sameeyaan waa tahay waad mahadsantahay doctor dawadayaal guud ahaan barnaamijkaaga caafimaadka toddobaadkan inta aan jecelayn ugu soo gabagabeyno maada ka gaartay waxaa noogu marti ahaa dhaktar Cabdiwali Fais Jamal Ahmed oo markaa dhaktar ku xilal xanuunada haweenka iyo dhalmo la'aanta la tacaalidooda ama daweyntoodaba kana howlgala xarunta Muqdisho Fertility
برامج كينتا هاي نوتشو غوتان يوكولا تدن بس حبي على سدايو نبت كلي ما سنة تطول هادي يجير عافمات كاقوح وكو جرا قعمة هادا هقا عافمات كاستان وكو قوها غيا هيلن كاتوهان الله يدا عافمات قبوان اكسن وايش شارمها واعي قلين تا عافمات كبرشادا وعن دكو بسوق بنا برنامج كام واديع كالدون ولا حررتا عافمات كا انو كو مرتي غادينا دخاتيرتا يخو برد عافمات كا هقا عافمات كاستان تيفي فرين ستا عافمات واعي قلين وقتي اسن